maanta oo taariikhdu tahay 20-kii bishii Oktoobar 2022 waxaa guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka ay maanta gobolka Awdal degmada Booreeme ka bilowday tirintii 1000 qof ee madax taabashada ahaa, taasoo maanta si qurux badan loogu soo dhammaatay. War Ilaahay Mahadi, waan u mahad celinaynaa cid kasta oo maanta nagala shaqaysay ama amniga ama nidaamka, gaar ahaana waxaanu si gaara ugu mahad celinaynaa dadweynaha gobolka Awdal degmada Booreeme oo gobolnimo muujiyey jacaylka ay u qabaan in dimuqraadiyad iyo doorasho la helo. Ilaaliyey nabadgelyada, codkooda si fiican u dhiibtay. Haddii eeba idmo, maalinta Sabtida iyo maalinta Axadda ah guddidu waxay ka bilaabi doontaa isla barnaamijkan ah madax ka tirinta 1000 qof. Waxay ka bilaabi doontaa gobolka Maroodi Jeex degmada Hargeysa. Waxaan si gaar ah mar labaad ugu mahad celinaynaa isna ciidanka booliska iyo taliyahooda. Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Awdal, maayorka degmada, iyo dhammaan maamulka gobolka iyo degmada, iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoonyahanka. Intii aanu ilaa xalay kulmaynay, dhammaan noo muujiyey soo dhoweyn fiican. Ilaahay ka jisaa isiiyo dhammaan dadka gobolka Awdal. Sidaas iyo wabillaahi.